nabigeena sallallahu alayhi wasallam xadiithul qudsi rabbigu uu ka warinayo ayaa wuxuu leeyahay rabbi tabaaraka wa tacaala yabna aadam tafaraq licibaadati amla' sadraka ghinan wasud faqra wailaa tafcal amla'u sadraka shuglan walam asudda faqrak. Ibni aadamo buu rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, cibaadadaydee u faaruq, cibaadadayda u faaruq, daacadayda qabo, waxaan jeclahay samee. Haddaad saa yeesh qalbigaagiiyo laabtaada waxaan ka buuxinayaa haninimo, qanacsanaan, degganaansho, xasilooni, dareen raaxa leh ayaan qalbiga kaaga buuxinaya, baahidaadana anaad daboolaya. Haddaad yeeli weydo soomaa, ood xadhigga goyso, ood cibaadadayda u faaruqi weydo, rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala qalbigaagana shuqul baan ka buuxinaya, baahi aan dhammaanayn, iyo humuum iyo murug aan dhammaanayn, iyo balaayo inaysa soo tartam weye aan isdhimid lahayn ayaa qalbiga lagaaga buuxinaya. Gaajo iyo oon iyo rafaad iyo degganaansho la'aan iyo xasilooni la'aan ayaa qalbiga lagaaga buuxinaya, baahidaadana dabooli maayo buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed cibaadadu waa xisni, cibaadadu waa xirs, waa dhufays uu ruuxu ku jiro oo uu kaga jiro meel fogba intaan la aadinba cadowga ugu kuugu dhow oo naftaada ah, waa xisni iyo dhufaysaad kaga jirta. Dhufayska markaad ka baxdo malay biyihiisa ka dhex baxay baa tahay. Inaad bakhtido iyo inaad rafaado hadda waxa weeye markaa curdaad u tahay.